halkan waa qobanaha wararka daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan wararkai ugu dambeeyey somalilan eo caalamkaha qodobada aada warkan a ku daawan doontaana waxaa ka mida somalilan oo baahdishay wasiir fiqi kadib hadalkii kasoo yeeray itoobiya oo biyo kama dhibcaan ku tilmaantay aqoonsiga somalilan xasan sheikh maxamuud oo yaaban xogihii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba أي نكوب لونا سومال لان أي وحي بهدلات وين وجيستي أحمد معلم فقه وزير كريمات دبده حكومة دم كده وهذا اللي كسر يري وحنا هذا الكاسي أم مقدشي مت وين حالة دك جدي كرام مت سامين له وحنا أحمد مع uu ka sheegay golaha ammaanka inuu la socdo doorashada somalilan isla markaana somalilan ay qayb ka tahay soomaaliya soo hadalka u dhigay balse jawaabaan soo daahin ayaa durba waxay ka timid danka somalilan isla markaana hadalkaasi qashinka ku dartay waxaana somalilan ay sheegtay hadalladaasi ka imaanaya dhankaasi inay yihiin kuwa si weyn markaasi saameyn uguleh xaaladda isla markaana kicin kara waxayna sheegtay somalilan inaan la aqbali karin hadalka ka soo yeeray axmed macalin fiqi tani wuxuu ahay hadal deg dega tanina sidaas oo kale waxay saameyn ku yeelatay qorshaha amniga iyo sidaasoo kale sida ay saameyn dhinacyada ugu wada leedahay waxaana si adag looga wada hadlay inaan somalilan aanu aqbali karin hadal kasta oo ka yimaada dhanka xasan sheekh maxamuud taasuy ku tilmaantay somalilan waxaan la aqbali karin la dhegaysan karin islamarkaana ka baxsan shuruucda caalamiga hadalka somalilan si weynayo u caddaa waxaana somalilan caddaysay in qorshahaasi uu yahay mid kama dambaysa isla markaana saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa waxaana somaliland ay caddaysay inaysan aqbali karin hadallada ka soo yeeray axmed macalin fiqi wasaaradda arrimaha dibadda ayaana soo saartay bayaan cad oo ay arrintaasi kaga hadlayso iyadoo si weyn u durtay hadalka fiqi kuna tilmaantay wax ka baxsan xaydaabka siyaasadda sidaas oo kale inay tahay sheegasho aan sal iya raad lahayn taasoo aan la aqbali karin ama ka baxsan waxa la filayay waxaana si weyn dhinacyadu isugu raacaen go'aankaasi inuu yahay mid kama dambaysa taas ayaana dhinacyada ulahay jawaab deg dega oo ku haboon waxayna saamayn u lahayd dhinacyadoo dhan iyadoo hadalkaasi laga jawaabayo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda somalilan ayaa waxaa lagu yidri xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waxay si adag u cambaarayneysaa hadallo dhowaan kasoo yeray maamulka muqdisho xilligay ku sugnaay en qaramada midoobay oo la xiriiray doorashada madaxtooyada iyo xisbiyada siyaasadeed ee somalilan hadalladani waa kuwo aan saliiraatoona lahayn wuxuu ka turjumayaa iskudayda joogtada ah ee maamulka aan sharciyadda aan markaasi doonayn inuu ku wiiqo xukuumadda iyo qarannimada dimuquraadiga ee shacabka somalilan ay ku doonayaan inay ku doortaan madaxdooda maamulka muqdisho ka arrimiya oo keliya qaybo ka mid a dhulka markaasi uu ka arrimiyo isla markaana ay ragaadiyeen falalka nabadgelyo darro iyadoo inta badan dhulkooda ay ka taliyaan maleeshiyaadka arggixisada ayaan wax sharci ah ama awooda ulahayn inay ka hadlaan arrimaha gudaha somalilan dowladda la magac baxday markaasi muqdisho ayaa marar badan ku fashilantay inay qabato hanaan doorasho oo lagu kalsoonaan karo daahfuran ama wax loo dhan yahay waana wax lagu qoslo in maamulka noocaas ihi oo aan muwaadiniintiisu ka qaybgelin doorasho hal qof iyo hal coda oo aan ka dhicin tobanaankii sanna oo lasoo dhaafay inuu wax ka sheego nidaamka dimuqraadiga ee somalilan somalilan oo ah qaran ku sunta nidaamka dimuqraadiyadda waxay mar kale muujin doonaan sidaay uga go'an tahay xaq ay shacab ku leeyihiin aa katashigooda shacabka somalilan ayaa saddex i tobanka bisha nofembar dooran doona madaxweynahooda iyo xisbiyada cusub si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala laba kun labaatan iyo afar maamulka xamar wax doora kuma laha hawshaan uu waxmana ka sheegi maayo mustaqbalka somalilan waxaan usoo jeedinaynaa maamulka muqdisho inuu ka fiirsado mashaakilaadka gudaha ka jira soo colinta amniga iyo inuu sugo maamulka asaasiga ee dhulkiisa halkii uo war ka soo saari lahay arrimo ka baxsan gacantiisa jamhuuriyadda somalilan waxay ku sii socon doontaa dariiqeeda dimuqraadiyadda xasiloonida horumarka kana yeeli mayso faragelin dibadeed oo ainnaka markaasi naga leexisa yoolkaas ayay tiri wasaaradda arrimaha dibadda somalilan hadalkaasi wuxuu ahaa hadal cad isla markaana si cad looga diiday sheegashada xamar waxaana somalilan ay caddaysay go'aankeedu inuu yahay mid aan laga leex leexan karin jawaab adag iyo sidaasoo kale arrin saameyn ku leh dhinacyadoo dhan waxaana sidaas oo kale dadku u arkaan inay qodobkaani ahay mid aan la dhaayeelsan karin la dhaafi karin waajibaad saaran shacabka somalilan axmed macalin fiqe ayaa hadal uu ka sheegay markaasi magaalada new york wuxuu isku dayey inuu ku carqaladeeyo horumarada la gaaray tillaabooyinka la qaaday isbedelada muuqda iyo xaqiiqada dhabta xilli dalalka qaarkood si weyn arintan ay la socdeen dad ka faalloonaya arrimaha siyaasada iyo kuwo gudaha ayaa kuu sheegaya in somalilan ay markaassi wajahayso weerar dhanka miidiyaha oo ka imaanaya kooxda xasan sheekh maxamuud balse hadalladaasi wax saameyna kuma yeelan doonaan jamhuuriyadda iyo dhaqdhaqaaqeeda waxaana sidaas oo kale shacabka somalilan ay caddeeyeen go-aankoodu inuu yahay dibu dhis doorasho wada shaqayn iyo hagaajinta xiriir kasta oo siyaasadeed taas oo qayb ka qaadan doonaa isbedeladii ugu dambeeyey waxaana si weyn laysugu raacay go-aankaani inuu dhiira geliyo tallaabooyinka wadajirka siyaasadda iyo qorshe qaran oo laga maarmaana taas oo dhinacyada sii karta fursad gaara hagaajinta xiriir iyo isbeddel muuqda taasoo qayb ka noqon doonaa ajanda siyaasadeed oo gobolku gaaro ama dhinacyada sii karta fursad gaara waxayna somalilan kaga dhigan tahay tallaabdhaba qorsho qaran iyo inay dhinacyadu gaaraan waddada ugu horreysa ee amnigii kala dambaynta malila hadalkeedu waa u cad yahay waxayna sheegtay inay doonayso qorshaha siyaasiga inuu noqdo midka keliya hergeli doonaa dhankale etoobiya waxay ku tilmaantay hadal biyokama dhibcaana waxayna sheegtay in aqoonsiga somalilan uu yahay waajib saaran dowladda etoobiya xiriirka labada waddanna uu kor u kacayo maalinba maalinta ka dambeysa lana gaaray horumar siyaasadeed waxayna sheegtay in qorsheheeduuu yahay midda keliya ee isbeddelkaasi ka qayb qaadan kara inay tahay fursadaha ugu horreeya oo ay dhinacyadu gaari karaan dadaalkaasna uu ka qayb qaadan karo xaqiijinta fursad walboo dhaba iyo in gobolku gaaro tallaabooyin loo dhan yahay waxayna sheegeen in somalilan aqoonsigeeda u yahay waajib si weyn dhinacyadu u saaran waxaana sidaas oo kale arintan ay qayb ka tahay tallaabo baahan in si deg dega loo xaqiijiyo tallaabooyinkaasina waxay dhiira geli doonaan hanaanka siyaasadeed isbedelada ka qayb qaadashada qorsho dhaba iyo in dhinacyadu ay muujiyaan ajendayaashaas taas ayaana si weyn markaasi u saameyn doonaa hannaankan waxayna noqon doontaa waddada keliya ee xaqiiqad siyaasadeed looga wada shaqey karo waxaana arrintaasi laysku raacay dadaaladaasi inay noqdaan kuwo ka qayb qaata aragtida dhabta tanina si muuqata ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa daafurnaanta ayayna dhinacyada u tahay in guushaasi la wada gaaro dalalkuna si buuxda ayay qeyb kaga yihiin fursadaha si gaarka hadaba dadka qaarkood si weyn ayay arrinkan isha ugu hayaan waxayna ka doodayaan tillaabooyinka la xidhiira aragtidan iyo siyaasadan qorshahaas ayaa ka qayb qaadan kara isbeddel saxa iyo in hanaankaasi si muuqata loo muujiyo taas oo si weyn u dhali doonta guula siyaasadeed isbeddel muuqda xaqiijinta fursaddan iyo in la gaaro dadaal kasta oo lagu abuuri karo kalsooni bulsho waxay sidaas oo kale tillaabooyinka etoobiya ay ku caddeeyeen ay tahay in la abuuro xasilooni siyaasadeed wadamaduna ay doorkooda la yimaadaan dhaliyaanna go-aankooda siyaasadeed kaasoo ka qayb qaadan kara siyaasad gudaha iyo xaqiijinta waddo walba oo saameyn ku leh gobolka iyo siyaasaddiisa daafurnaan abuuri karta sidaasoo kalena dhinacyada waxay u tahay dadaal ay tahay in laisla qaato in go-aankani uu dhiirigeliyo tillaabooyinka siyaasadeed waxay dhinacyada u tahay waddada saxda tan ayaana qayb ka qaadan doonaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda hagaajinta xiriirka iyo in laga wada shaqeeyo dadaal walba oo dhalin kara mid kasta oo ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey waxaana arrimahaas ay qayb ka yihiin sida somalilan dawlad dhiskeeda oo kor ugu kacayo u gaarayso meel sare iyo in la muujiyo dadaal kasta oo qayb ka ah hannaankan inay tahay isbeddel saxa siyaasadaanna ay ka qayb qaadato dadaaladii ugu dambeeyey waxaana si weyn loo xaqiijiyey qorshayaashan tan ayaana si saxa saameyn u yeelatay in la caddeeyana kaalin adag ayy ka tahay qaybtaasna si weyn ayuu usii doonaa hanaan saxa waxayna dhinacyada u tahay fursad dhaba gobolkuna wuxuu u yahay hanaankan inay tahay midda ugu habboon dadaalkan ka qayb qaadashada siyaasadan ayaana xaqiijin kartaa fursad deg dega sidoo kale waa in la gaaraa hanaanka ugu habboon ee siyaasadeed bulshada qaybeeeda kala duwanna si buuxda ay ugu qanacsan yihiin haddaba somalilan waxaa laisweydiinayaa waxa xigay iyo fursada ay tahay in si buuxdo loo saameeyo tan ayaana qayb ka noqon doontaa go-aanadii ugu dambeeyey si saxa loogu sameeyo ajanda siyaasadeed somalilan guusheeda waa ay xaqiijisay xasan sheekh maxamuudna waa uu la yaabanya arrimahan gudaan daawadayaal intaasi waxaa nooga eg warka qubaraha wararka tan intaa markale kulmay naax kaga tegenaa sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadeina saaxiibayaal